بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رمضان باخيار تا هو ذا نقل صوتا يكسر دوا ذا دقيق استيال وربحنا إنه هذا إنه دوا الله إنه ورقي ودم بيجي قلبك قبل كسيت دقيق كسمار ذا أدق الله خرارة أي معلمه أدي يا تدبع ذي أدم بيجي بعكس عنا إذا ماذا سمار انا نهر مر بالعرن أي كسم canfartana laga saaray magaalooyinga deegaano aad u badan hadda halka la kala joogo iyo xogihii xaaladihii u dembeeyey maanta waxa dhacay ayaynu soo gudbinayna warbixintan idinkula wadaagayna hadduu alla idmo dhinaca kale axmaarada ayaa waxa ay wadaa brobogandho aad u badan oo canfartu ay u gudbisay dadka axmaaradah sida aadka a u isticmaala baraha bulshada ayo warbaahinno axmaaradu ay leedahay ayaa baahinhaya sawirro iyo muuqaallo canfartu ay u gudbisay oo ay ku sheegayaan in magaalooyin iyo dhul canfari ay leedahay laga bara kiciyey oo soomaalidu ay qabsatay dhinaca kale waxaad maqli doontaan haduu allaidmo ra-isal wasaaraha itoobiya abia axmed oo maanta baarlamaanka dalkiisa hortagay ayaa ka hadlay arimo badan waxa uuna aad uga hadlay soomaaliya iyo etoobiya khilaafka udhexeeya ee la xidhiida badda isaga oo sheegay in soomaaliya khudaarta etoobiya ay soo saarto ay badda kaga bedelato qodobadaasi u kaley wark ku maqli doontaan haduu allayda taariihdu waa aarajulay sanada waana habeennimo jumcaha kusoo dhowaada warkaasi oo faafaahsan haddii aynu ku bilowno dhegaystayaal galbeedka gobolka city xaalad colaadeed oo kacsan ayaa weli ka taagan canfar ayaa weli gacanta ku haysa magaalooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka city ee deegaanka soomaalida waxaana ciidamada soomaalidu ay dul fadhiyaan magaalooyinkii ugu dembeeyey ee qorshuhu a in laga saaro canfarta magaalada cundhufacadhayti garbaciisa iyo dal la helay oo weli ku jira gacanta ciidamada qoomiyadda canfarta ayay doonayaan in ay ka saaraan waxaana laga soo saaray meelo aad u badan hadda magaalooyinkaasi oo keliya ayaa ku dhiman canfarta waxaana soconhaya howlgallo iyo qorshayaal aad u ballaadrhan qaar so ka mida wariyayaasha soomaalida ee galbeedka gobolka city ku sugan ayaa soo gudbiyey sawiro deegaanada laga qabsaday canfarta iyo weliba kuwo kale sawiradaasi so oo ah sida tan waxaa ka mida wariya najiib oo uh, ninka dhalinyarada dheer uh, taagahaya gacanta marka waxay soo arkeen dhul aad u badan oo laga xoreeyey ciidamada canfarta oo dadka shacabkaha ay degeen oo dadkii horey looga barakiciyey ay degeen sidoo kalena ciidamadii soomaalidu ay joogaan hadday noqdaan kuwii deegaanka iyo kuwii kaleba meel kastoocanrtl oremeel kastoo canfarta laga <coughs> xoreeyo ciidamo ayaa ku hadhaya saldhigyada iyo magaalooyinka laga saarayo si ay u difaacaan kuwa sida tuugannimada ah ku soo dhuumanhaya ee isku daaya in ay dib u soo weeraraan ciidamada qaarna markaasi horay ayay ay u sii socon hayaan magaalada cudhufo ayay suurtagal tahay in ciidamadaas soomaalidu gudaha ay u galaan ilaa iyo barito sida wararkii u dambeeyey ee aynu helayno ay, ay, ay sheegayaan wax u dhexeeya ma jiro ayada magaaladaasi iyo ciidamadaas soomaalida sidoo kale magaalooyinka kale e sida dan la helay ee garbaciisa iyo dhammaantood ciidamadu sidaasi yo si lamid ayay u dul fadhiyaan waxaana suurtagal ah in mar walba gudaha ay u galaan iyadooo canfarta aad loo jabiyey oo jab rasmi ah qolodii canfarta la odran jiray oo waayihii u dambeeyeyba ku dhacahayay magaalooyin iyo deegaano aad u badanna laga saaray canfarta waxa ay samaysay waxyaabo la yaab leh oo aad loo hadalhayo laysuna weydiinhayo iyaduna qorshe iyo siyaasad ay ka waday in loo dhiibey oo fikrad loo soo dhiibay ay tahayna ay u badan tahay canfarta sidaynu la soconno magaalooyinka laga saaray deegaamada laga saaray waxa ay ka sameeyeen dhismayaal buulal ay u muuqdaan in deegaanda degganaa uu yahay kuwaasi oo fidhiowyo iyo sawiro ay ka qaadeen islamarkaasina ay ku sheegahayaan in dhulkaasi magaalooyinkaasi canfari ay lahayd oo dadkii shacabka ahaa ee degganaa soomaalidu ay ka barakicisay oo ay qabsatay waxaa u dambaysay qodaaran oo shalayto laga saaray ciidamada qowmiyadda canfarta waxaa qodaaran ka dhisan waxyaabo badan oo innaga soomaalida in markii dhulkaasi ay deganayd aan lagu ogeyn dhismayaal badan oo jeedsan oo guryo yaryar ah o sida caadiga kharash badan una ku baxaynin laakiin u muuqan haya marki ama la sawiro ama fidhow laga duubo deegaan ay dad shacaba deganaayeen ayaa loogu tegey meelihii kale o dhanna sidaasi oo kale ayay ahaayeen hadday daba mara noqoto iyo haddii meel kastaoo laga qabsaday dhismayaashaasi ayay uga tageen oo markaasi ay ka duubeen fidhiyoyo sababta ay u dhisahayeen iyo siyaasadda ka dambaysayna waa in ay etoobiya iyo cid kasta oo si uun ay u huseyso colaadani ay tusaan oo u yidhaahdaan magaaladan waa magaaloannaga aan lahayn magaalo canfareed waxaana qabsatay soomaalida oo dadkii barakicisay oo xasuuq ka geysatay waana meelo kamid a gudaha gobolka city ama waa deegaanadii soomaalida caadigaahay laga saaray marka waxaa aad hadda u boombourinhayo oo la yaab leo la ys weydiinhayaa axmaarada dadka baraha bulshadda isticmaala ee aad u isticmaala ee axmaarada ah eyo adka badan ay ku xidrhan yihiin ee actifistayaasha waxaas loo yaqaano ayaa waxa ay baahin hayaan muuqaallo iyo sawiro magaalooyinka la qabsaday ee soomaalidu ay canfarta ka saartay ama saldhigyadii iyo weliba meeladee aan awal cidnaba deganaynoo dhul iska bannaan ahaa oo miyi ahaa oo waxyaabahaasi ay ka dhiseen ayay axmaarada gaadhsiiyeen axmaaradii ayaa marka baahinhaysa oo leh magaaladan waxaa lahayd canfar oo soomaali ayaa qabsatay oo ka saartay dadkii shacabkaha ee degena barakicisay waxna ku laysay marka xataa warbaahinadii amaaraduad eemeelihay wa ku baahin jireen ayay ku baahinhayaan oo sidaas ay ku sheeghayaan ayaga oo odranhaya magaalooyinkan waxay ka tirsan yihiin deegaanka canfarta soomaali ayaa qabsatay waa kuwan wax dad ima joogan waacidlo iyo wa lamidaawlba de meelo cidlo aya ahayd oo buulal keli a laga taagay marka canfartu sababta ay dhulkaasi ay dhismaha uga samaynhaysay iyo buulasha waxay ahayd qorshahan ay hadda samaynhayso iyo farsamadan ayaa ka dambaysay in ay ku antucoodaan in magaalooyinkoodii soomaalidu ay qabsatay oo laga barakiciyey dadkii waana been aan waxba ka jirin waxaana suurta gala in ay og yihiin etobiyaanku waxani iyo sida ay taay weliba ina ogyiinby u badantaay balse sida ayn ognahab madaam canfarta garab iyo gasaan loogu yaay gardradaiyo dulmiga ay ka wado gbka city iyadoo sidaas si loo og yahay garab loogu yahay oo hadana loogu xaalad abuurhayo oo qiil loogu raadinhayo oo in laga gardaran yaha si waxeg la muujinao mrksidsayu badntanaa aylo dhan is-daba jooga ayay diraysaa oo hadday noqoto qomiyadaha etoobiya hadda wataa axmaaradii maanta meel kasta waxay warfin haysaa sawirada deegaanka soomaalida meelo kamida galbeedka city oo ay leeyihiin waa dhul canfar laga barakiciyey oo qaarkood ayaa ka hadlaya oo kuw aktifistayaasha axmaarada xag jirka ahaa ayaa waxay leeyihiin waddanka etoobiya soomaali ayaa qabsan doonta argagixiso ayaa qabsan doonta sheekooyin sidaa oo carrada ka aya aya si badan ayaa imaaday balse waxaa qasab ku ah ciidamada soomaalida inay cagta mariyaan cid kasta oo hor istaagta ayadoo hea sheekooyinka bilaamacniga ah ee maalaayacnigaha ee wareegahaya aan dheg loo dhigin dhulkan ciddii xaqiiqadiisa doonaysa way helaysaa ciddii dacaayadiisa iyo xumaanta soomaalida doonaysana meelahaas ha ka wado laakiin in loo jawaabo oo lagu mashquulo oo la yidhaahdo dhulkaasi canfari ma lehe soomaalibaaleh aad meelo aad iska tidhaahdo adigoo cidna ba aan kuu dirsanin waxa ma sheegayso ciddii wax saxan doonaysa way helaysaa meel ay ka xaqiijisana way helaysaa laakiin ciddii aan doonaynin ee iskaga socota dacaayad iyo in dhulkaas soomaalida canfarta la siiyo qorshaha iska maleegaysa uma baahno inaa loo jawaabo iyo in wax xog ah laga siiyo se kastaba dhegaystayaal sidaaynu la soconno maanta wax dagaallo ah oo xooggan ma aysan ka dhicin galbeedka gobolka city ciidamadas soomaaliduna weli horumaro ayay sii samaynhayaan dagaaladii u dambeeyeyna guulo ballaahan ayay ka gaadheen dagaalkii shalay u dambeeyey ee lagu qabtay qodaaran iyo deegaano kale horumar ballaahan ayay ka sameeyeen hub iyo hanti ciidanna waa lagu furtay maxaabiis badanna canfarta waa laga soo qabtay canfartana sida shinnida ayaa hadda marba markaa ka dambaysa ay kor usii xayanhaysaa horumarkan waa mid ay ciidamada soomaalidu toddobaadyo aad u yar ay ku gaadheen magaalooyin maga aad u badanna ay ku qabteen meelihii u dembeeyeyna hadda ay dul fadhiyaan oo laga sugahayo in ay qabtaan oy ka saaraan ciidamada canfarta ee dulmiga iyo duulaanka ku jooga etoobiya axmaarada marka la yidhaahdo waa dadka ugu badan deegaanka soomaalida jigjigo ayaa in looga guuro la taagan yahay xataa magaalooyinkan iyo dhulkan axmaaradu way ku ganacsan jirtay oo aad ayay ugu badnayd ayadii oo oh, dhulkii soomaalida sidaas u joogta oo oh, ku ganacsan haysa oo oh, shaqooyinkii dadka soomaalidu ay lahaayeen ee dadka soomaalidu ay ka shaqayn lahaayeen ayagii loo daayey oo oh, meel walba faraha ay kula jiraan ayaa haddana dhulkii soomaalida ay beentaasi iyo brobagandhadaasi ka fidinhayaan marka axmaarada in laga taxadaro oo layska ilaaliyo oo la, la arko waxa ay samaynhayaan waa mid aad u muhiima haddana in la arko ayay u badan tahay xataa heer waxay gaadhay axmaaradu ay iska soo sharaxaan magaalada jigjiga oo ayaga oo markaasi ka, jigjigan kasoo jeednaa leh marka halkaasi ayay xaaladu maraysa axmaarana halkaasi ayay taagantawata canfar dabada soo saartay xaaladynahaas ayay marayaan dhegeystayaal dhinaca kale raiisal wasaaraha waddanka etobiya abiya axmed oo maanta hortagay baarlamaanka wadankiisa ayaa ka hadlay arrimo badan oo ay uga badnayd arinta khilaafka xoogan ee udhexeeya somaaliya iyo etobiya ee salka ku haya heshiis kowdii jananwari dhex maray somalilan iyo etobiya oo ay ku heshieyeen in la siiyo etoobiya saldhig ciidan iyo marinbadeed ay deked ka samaysato ilaa abaatan kilomitir oo saldhig ciidan a iyo sidoo kale marimbadeedkaasi in la siiyo ayaa lagu heshiiyey wayna wada ognahay soomaaliya arintaasi aad ayay uga gubatay waxayna samaysay dhaqdhaqaaqyo aad u badan iyada oo caalamka iyo wadamada daneeya soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga aba u gudbisay fariimo xogtaasi ku saabsan iyo sida etoobiya xadgudubka ay ugu samaysay soomaaliya abi axmed maanta arrimo badan oo yaable ayuu ka hadlay waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ahaa in waddammada badda le ceeso ee etoobiya ku hareeraysan oo dhan ay arintaasi ar kala hadleen oy la xidhiidrheen hadday noqoto eritareya suudan jabuuti soomaaliya iyo kenya wax u garaabana ay waayeen sababta haddee aan logu garaabaynin wax haldan ayuu ku socdaailwadamadaasi o dhanmana u garaabiwaeenmar haddii la doonayo dhdhebad iyo weliba dhul isla socda oo etobiya ayealato la raadinhayo ma jirto cid siinhaysoo odhanhaysa dhulkaasi iyo baddaasi aata macnuhu sidaasi ayuu noqon hayaa si kastaba dhegeystayaalbalnudhegysano warbixin laga soo turjubay khudbada maanta ujeediyey raisal wasaaraha etobiya habiya axmed ra-iisul wasaaraha dalka itoobiya abiy axmed ayaa maanta mar kale ku celiyey in dalkiisu uu helo bad ay tahay arrin muhiim ah isagoo xuseyn heshiiskiisa afgaradka ahaa ee horaantii sanadkan ay la galeen jamhuuriyada iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee somalilan aanu micnihiisu ahayn in ay su-aal gelinayaan midnimada dalka soomaaliya abiy ayaa intaa raaciyey in haddii dowladda soomaaliya ay tabasho qabto ay ahayd in iyaga ay kala hadasho halkii dalal kale ay wx uu heegay in arinta looga maarmi laha itaa in arah badan uu ka baxo a mrima mar u a harimaha a xiiira omahadii aan ka hadlo acabka somaalida iyo abilooyinka soomaaliyeed intooda badan waxay degan yihii t ma aha kya in aa dasnahay balse waxaa nahay dad walalo h waxaan u dhimanaynaa nabadda iyo midnimada soomaaliya xushmad aan u hayno soomaaliya iyo horumarkeedu waa mid aan kaga sareyno dowlad walba dubudhiska soomaaliya wax kasta ayaan ku bixinnay ma jirto waxay ethoobiya ka qabto midnimada soomaaliya heshiiska is afgaradka ee aan soomalilan la galnay waxa uu yimid markii aan dhammaan dowladaha dariska ah aan u bandhignay ee aan ka toognay ee aan weynay wax noo garaaba cidda keliya ee baaqeenna kasoo jawaabtay ayaan la heshiinay laakiin macnuhu ma aha mid aan su-aal ku gelinayno midnimada soomaaliya dowladda soomaaliya haddii ay tabasho naga qabto waxaa ku fulneed hal duulimaad iyo kulan qur ah oo hal saac ah waa wax aad u fudud maxaa yeelay xumaan uma hayno soomaaliya dowladda soomaaliya inay annakanala hadasho waxay ka doorbitay inay meelo badan wareegto oo ayna dacwayso waxaan kula talinaynaa lacagta hadaadinina dal kasta oo aan tagno lacag ayaa inaga khasaaraysaa in lacag la khasaariyo waxa ka wanaagsan inaan samayno hal kilomitir oo dadku ku lageeyo ama hal dugsi oo aan muqdisho ka dhisno oo dadku ka faa'iidaystaan intii aad annaka na dacweyn laheedeen annaka inaad na dacwaysaan uma baahna in aad dalal kale aadaaa imaan kartaan cadisababa

ra-isul <ISCų> wasaare aabiy oo khudbad u jeedinaya baarlamaanka dalkaasi ayaa xusay in baahida ay bad u qabaan reer itoobiya ay u marayaan mar walba hanaan nabadeed isagoo soo hadal qaaday dalalka deriska la-ah dalkiisa ee badaha leh carabkana waxa uu ku adkeeyey in ay wax isweydaarsi ay samayn karaan waxaana uu ugu baaqay inay eegaan waxa ka dhexeeya islamarkaana waxa uu muujiyey in itoobiya aanay cadow ku ahayn deriskeeda baahida yes, ay yes. etoobiya qabto waa adeegbadeed waana arrin sharci ah taasina waxaan u maraynaa waddo nabadgelyo iyo wada hadal tusaale ahaan soomaaliya jabuuti iyo dalalka kale waxay leeyihiin adeeg badeed laakiin sida ethoobiya wax ma u beeran karaan annaku waxaan nahay dhul carasan iyo biyo badan leh si la mid ah waxaan kaga fiican nahay tamarta iyo cuntada haddii ay qudaarta noogu beddelaan biyaha badda waxba kuma jabna waa arrin ganacsi waa mid faa'iido u ah guud ahaan gobolka iyo mustaqbalka carruurteenna haddii naloo diido tabashadayada in la dhagaysto waxay noqon doontaa mid xilligeeda sugto eritareya jabuuti kenya suudaan iyo soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa waxaan nahay dad walaalo ah xumaan idin lama rabno aaywarkeennina intaas ayu u ey waxaynoo ballana hadwaarlaydmo wararkeenna iyo barnaamijhyadeenna kale soo aadan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu